مدن مدحوينة عبد الفتاح السيسي وحان رباينا نومها العليا دولادة إيا شعب كمصر سودوين تديرن إيا مرتقلين تاي أوفيديان أنيقا إيا وفديقيقا مصر صوماليا وحاي أطايح لفت تاريقي صاحب إيا قرب ولال أو آن وضد سينو مستقبل برواقكو سليسا إس احترام قران نمو إيا وذاق فرصتها هرمرن تدرها لبدا الشعب إيا لبدا دولدود إيا ولالها مروين إيا مدن أيال وضح دلا دي أن مانتا وحا عاد إن لبدا دولدود إيا وذا تشير قرشين أيان إن يسدو وضا شقيان سي هرأي غصي وضان حرير كأمني سياسة ديد دبلوماسية ديد إيا كان دقالي إيا وذاقان تاني وحا إيا فائدة أن نقن دون تان لبدا دل إيا ولالها وحا إنا أبوري دون تا كالسوني إيا مدنمو xilligan xaaladaha juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aantu ka taagan yihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka run ahaantii xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid adag oo iskaashi iyo niyad-sami leh waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne Cabdul Fattah al-Sisi taageerada joogtada ah ee dowladdiisu ay la xiriir joogtada dowladda Soomaaliya si looga hortago is-afgaradka sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay ku soo faragelisay madaxbanaanida iyo wada jirka Soomaaliya موقف كان عاد وحا اموتشنا ياغو آنكا آدك اي مصر اي آهين اي قرب تاقن تهي دولد اي شعبك الصوماليا واختي هذا آدك اسلا مركان اي هوبين ايان ناقن قلين تشرعي دا عالمي غا اي كوس ليسان اي آلين تمدح بناني دا دولد اي السياسة ديت اي دولدها سامين تصور تقلك اه اي هشيس كان ما اهن او كريا انو قطركو يهي مدح بناني دا صوماليا بل سيد او كلاوحا او قطركو يهي كردين تحسلوني درادا قبلت iyo argagixisada ma ogolaan karno in guulihii laga soo hooyay dagaalka lagu jiro argagixisada al-shabaab ay dib u noqdaan tani waxa ay weeqaysaa dagaalka iyo horumarka ay Soomaaliya sameeyay sanadihii u dambeeyay oo ay ku jiraan horumarka ballaaran ee dhinacyada maamulka horumarinta dhaqaalaha iyo amniga mid ka mid ah natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan maanta oo aan aad ugu faanayno una heelanahay waa heshiiska cusub ee difaaca Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen heshiiskan taariikhiga ah waxa uu marag u yahay mustaqbal difaac wadaag ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee aan la dagaalamayno gudaha iyo dibaddaba sidoo kale waa hannaan isweydaarsi aqoon iyo khibrad oo aan ku xoojinayno nabadda iyo amniga gobolka qaaradda iyo kan caalamka waxaan ku kalsoonahay in isku darka awoodda ciidan ee xoogan ee Masar iyo qibradda iyo geesinimada iyo go'aanka iyaguba ay horumar weyn ka sameyn doonaan sugidda nabadgelyada Soomaaliya iyo ka hortagga dhammaan khataraha ku imaan kara dadkeena iyo guud ahaan dunida gabagabadii mudane madaxweyne sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale kulanno waxaan rajaynayaa inaan sii wadno horumarinta natiijooyinka wada hadalladeenna wanaagsan ee maanta mahadsanid. isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 100% konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaaj la tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada